madaxweynaha maamulka galmudug oo ku guriyo noqday magaaladiisi ayaa waxa uu sheegay in lagu xanibay garoonka magaalada Hargeysa, wuxuuna si bareer ah u sheegay in xanibaadaasi ay ka dambeysay xukuumadda Soomaaliya. Waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya. Saaka 12-kii markii 6-dii aroornimaan imid aniga Hargeysa, ilaa saacadda diyaaraddii aan soo kaysaa sabataash dowladda federaalka ah igu iga celisay 5 saacadood ay iga celinaysay diyaaraddii oo wax kasta lagu gorgoriyey. Horta intaa ogaada oo maskaxdiina sii gelaya dagaal cidiyadirira oo aan fiicnayn ayaa muuqda. Waxaan ummadda reer galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada iyo dowladaha adduunka iyo UN-ka iyo cid walba ogeysiinaya arrinta faragelinta oo dowladda federaalku nagu haysaa waa arax-jab reer galmudug loola jeedo. Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyay nidaamka loo maro diyaaradaha kasoo dega garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Wuxuuna agaasimuhu ka hadlay inaanay jirin in wax ujeedaa laga leeyahay madaxweynaha galmudug oo sheegay in garoonka diyaaradaha Hargeysa lagu xanibay. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya. Si aan u caddeeyo, hadal ka soo yeedhay nin yidhi waxaan ahay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliya ku yaala la yidhaah Galmudug, oo shalay saxaafadda u sheegay in lagu xiiray madaarka Hargeysa, iyadoo arrintaanay kadib uu ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka dambeysay arrintaasi. Runtii arrin wax ka jiraan maaha, waa arrin aan saliya raatoona lahayn. Dowladda Soomaaliyana kama taliso Somalilan. Laba dowladood oo 27 sano kala maqan oo laba calan kala leh oo dunidu sidaa ku ogtay baanu nahay, wax amaro halkan ka shaqaynayo dowladda Soomaaliya ay ka bixin kartaana ma jiro. Laakiin ninkaas marka ugu horreysa horta wuxuu ka yimid Dubai, wuxuu la socday diyaaradda falay Dubai, marka madaarka Hargeysana transit buu ku ahaa. Qof rakaab umaanu arkayna, mar dambe aan ogaanay inuu ninkan yahay ninka sheegta maamul goboleed la yidhaah Galmudugna madaxweyne ka yahay. Qof rakaabu falay Dubai la socda, VIP-dun baa la geeyey. Qolada shirkadaha localka ayaa waday oo halkaa fadhiisiyey, oo waa qof transit oo muxtarim umaanu arkayna inuu madaxweyne yeyba. Mar dambe aan ogaanay oo madaxweyne meel ka sheegto. Marka kol haddaanaan garanayn, dee wax weeye warkiisuna halkaasuu been ku yahay. Marka madaarka Hargeysana transit buu ku ahaa, xeerkii transitka la mariyey. Waxaa hawada Soomaaliland si sharci darro usoo gashay diyaarad aan ogolaansho ka haysan wasaaradda duulista hawada. Diyaaraddaasoo markii koowaad ka degtay garoonka buu hoodle, markii labaadna ka soo kacday oo madaarka Hargeysa timid. Marka diyaaraddaas sharci darrada ku soo gashay oo runtii ahayd diyaarad marar badan oo horena buu hoodle degtay, uuna uga dignay inay hawada Soomaaliland bilaa ogolaansho soo gasho, aanu raadinaynay ayaa halkan madaarka Hargeysa lagu qabtay. Kambinigoodii baa lala hadlayey, waraaqaa laga saxeexayey. Arrintii intaas 4-5 saacadood qaadatay. Muddooyinka ugu dambeeyey waxay isu soo tarayay khilaafka dhanka hawada ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana ilaa iminka aan caddayn in war rasmi ay ka soo saareen labada xukuumadood, iyadoo hawada ay marar badan soo noqotay u jawaabista hadallada ee mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo Somaliland. Maxamed Faarax Bile, Star TV, Hargeysa.